Bismillahi Rahmaani Rahiim. Ciyaarta kusoo dhawaada qaybteeni 39aad ee Python. Qaybtan waxaan ku qaadan doonaa exercise aan ugu talagalnay markii dadka interview laga qaadayo. Exercise-kan waxaa waaye su'aal ka mid ah su'aalaha la weydiiyo markii interview la yeelanayo dadka programmerska ah. Su'aashaas marka waxay u dhacaysaa sida tan: waa programkaas hadda haddaan rangareeyo adiga inta aadan arkin waa isku dayi kartaa. 3 haddaan soo geliyo wuxuu leeyahay fizz. mar kale haddaan rangareeyo 5 haddaan soo geliyo wuxuu leeyahay buzz. mar kale 15 haddaan soo geliyo FizzBuzz. marka programka wuxuu shaqeynayaa haddii 3 u qaybsato tirada wuxuu leeyahay fizz, hadday 5 u qaybsantana wuxuu leeyahay buzz, hadday labadooda u wada qaybsamaan wuxuu leeyahay FizzBuzz. haddii kale marka aa soo hartay ee intaba ahayn ka hor, sida tusaale oo kaleeto waxaan leedahay 2 labadii lagu soo celinaa. marka programkaas aan dhisi doonaa waxaan adeegsan doonaa function kadibna if else algorithmkaas ku dhisi doonaa. marka ugu horeysa waxaan u baahannahay inaan dhiso functionka oo aan dhaho FizzBuzz. waxay qaadan doontaa number. numberkaas loo soo dhiibay haddii uu numberkaas waxaan leedahay haddii numberkaas adeegsanaysaa num waxaan leedahay module module 3. haddii loo qaybiyo numberkii 3 uu kula mid noqdo haraagii 0 waxaan ku hormarinaa FizzBuzz conditionkeeda. haddana isla numberkii intaan sida usoo kobiyeysana waxaan leeyahay inta iska dhaafo inta aan ka xiro kadibna meeshan aan dhaho 5. inta haddaan 5 dhaho meeshan columnka ka hilmaamay intana kan aan soo qaado inta aan geliyo. intaas FizzBuzz aa lasoo qabtay. waxaan leeyahay return. marka waa iska soo gaabanayaa return. markaas waxaan u baahanahay FizzBuzz. waxaa kuu soo haray if. haddana marka iftaas ay remove weydo oo labada condition la waayo kadib waxaan u laabanaynaa conditionkan. waxaan leenahay labadooda loo qaybiyo markii loo qaybiyo numberkii markii loo qaybiyo 3 hadday kula mid noqoto 0 waxaa dhahdaa waxaa soo celisaa return fizz. waxaa soo haray buzz laftirkeeda. waxaa leedahay if kale if haddana conditionkii sidii usoo celi kan ka bixi kanna ka bixi kanna 5 ka dhig. intaas waaye keliya. return tabkan waxaa ka dhig returnka waxaa ka dhigtaa value. markan waxaa ka dhigaysaa buzz. waxaa soo haray marka haddii uuna u qaybsamin 5 uuna u qaybsamin 3 hal marna uu labadooda u wada qaybsamin oo conditionkan meesha ku qoran la waayo
condition kana la waayo kana la waayo maxaa soo haray waxaa sameynaysaa waxaa soo celinaysaa isla numberkii num alle markii siisu soo celi intaas isku dhamaatay waxaa soo haray sameynaynaa inputkii markaan sameyno programka waxaan leenahay marka koowaad wuxuu qaadanayaa integer kadibna wuxuu qaadanayaa input inputka markuu qaato waxaa leedahay enter a numberkii lasoo geliyey waxaan leedahay FizzBuzz dhiib oo function ah FizzBuzz markii loo dhiibo maxaa loo dhiibaa numberkii loo dhiibaa numberka markii loo dhiibo ayada laftirkeeda soo print garee okay programkan dhan intaas oo ahaa aran gareen hadda marka okay waxaa ugu horreeyay 3 fizz ayuu soo qabtay mar kale aran gareen 5 aan gelin buzz uu soo qabtay 15 oo labada u qaybsanto aan gelin iyadana FizzBuzz uu soo qabtay numberkii aan soo qaadanayna markii hore labada ah aan gelin labadaba inta u qaybsano sidoo loo soo celinaa programkan intaas oo hada isku dayday oo soo saartay oo fiican tahay hadii kalena qaabkana ugu wanaagsan qaabka ugu fudud oo loo soo saari karo qaabkaas qaab kale oo sameyn karo jirta laakiin waa simplest way oo kugu fudud aad sameyn kartid qaybteeni 39 ee Python intaas ay noo eg tahay